أخذوا بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نكرهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيا الإمروين جمع ونأكسن ميلو البوء الجوكتان وان إذن سلامينا وحان عوان كينا وياي Sustainable Economy Blue Economy كينيا and Somalia قضب كان وحان رجينا يا دلقات فربضان إيا فهم بو أباهي ياي أنك هدانا يورباين تي SMC وحان أفعد أنكو شيغينا وردل كان هوية إيا داروت هلقا قبتو سومالي دا كالي إيا قبيلات كالي dalkan hawiye iyo daarood khatar bay galiyeen khatarna way gelinayeen hadana way gelin doonaan hawiye iyo daarood dalkan hal laga qabto hadii Soomaaliya inay sii jirto la rabo waana sababeynayna tusaale cad cadan idin siinayna maanta waxaanu taabanayna meel siyaasiyinta badana aanay jecleysan mucaarad iyo muhaafid ba in la taabto ayaanu taabanayna walaaliyaal ee qodobka ciwaanka inoogu qoran sustainable blue economy ayaanu sharaxayna laakiin marka aan sharaxayna qof walba ma fahmi karo way adag tahay khiyaanooyin fara badan ayuuna xambaarsan yahay marka war waa maxay horta blue economy waxa Kenya iyo Soomaaliya la rabo in ma arkayse macnihii fooda la isugu geliyo وحاوي بلو إيكانيمي بروغرام كلا يرادو واي أما بروجكتيك بلو إيكانيمي أيا ميز كسارن شك ميا كاقة جرا بدا صوماليا إن محكمة دا إيوصو حكومة يسو كيا إي صوماليا صوماليا إن إي بدا لاذا إن لصو حكومة إي شك ميا كاقة جرا إلهي نو أوقياي كيا وي أوقتاي عالم كانوا وي اوغيهين حكم كبدا ان صومالي لوسو حكمين دونو لكن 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 محكمة دا هاد الصومالي اي تاغن تاي وليغيد محكمة كما دمان دونت صوماليا لبطلان سينينا مركا اوغو دنبايسا قوليا هاد فيلا صوماليا فرديا لكن وان إذين شرحينا أريغان بلو إيكانيمي وحاوي وأري أي سمايستين هير يوروب واي هير يوروب أيا سمايستي معنيه إن إنفايرمنتيغا لغو بدباديو ديغانك لغو بدباديو إنفايرمنت معنيه سوى ديغان أف إنجريسيغا إن لغو بدبادية إيغا سواء اللي في ودامادة شدالك له أيينا خصب أغردقين إيغا ودقالة كبحناية بروجاتكان أجددي سوحي تاي إن ودامادة سو كرعية لغو قميستو خيرات كودة هير يوروب شدالك أول انتاي قطان إيغا وقفنا آني ويدينين
dhaqaala ay la soo baxaan ya waxay rabaan ay haleeyaan deegaanka ay rafaadiyaan markii ay ku taajireen shidaalka koodi iyo kan iyagu aysan lahaynba maadaama tiknoolojiyadii ay haystaan waxay go'aan ku gaareen wadamada soo koraya oo macnaheedu shidaalkana leh welina aan la soo bixin iyo kuwa hadda la soo baxayba in ay ku gumaystaan sharciga projectiyadan ay xambaarsan tahay blue economy sustainable blue economy luqadda ingiriiska waad iga badisaa hadii laakiin macnaheedu aan sharaxno waa maxay sustainable af ingiriisiga marka af soomaali aan ka dhigno economy waa dhaqaale blue waa blue laakiin waa maxay sustainable inaan ogaano waa sustainable waara waay waara shay sidiisi ku waara dabiicigiisi macnaheedu waxba aan loo geysanayn sustainable blue economy haddii la fasiro waxa weeye macnaheedu dhaqaalaha buluuga ah ee waara buluu maxaa loola jeedaa shay sidiisi ah marka waa brojectiyo loo samaystay badda adduunyadana khayraadka badda iyo beriga badda ayaa khayraad badan wax kasta oo badda ku tacalluqa sharci lagu xakamaynayo khayraadka badda ayaa loo samaystay reer yurub baa samaystay marka sharcigaasi dalkii gala khayraadkiisii uma madax bannaana soomaaliyay dhagaa fura waxaan la yaabnaa mucaarad iyo muxaafid way aamusnaayeen laakiin aqoon-yahankii soomaali sheeganayay may iyo maxaa xaggey aadeen waxaa fahmaysaan abgaal iyo habargidir mirifle iyo digil harti iyo ogaadeen iyo mareexaan isaaq iyo maarkaysa macnihii madulluud direed jereer iyo reer xamar iyo madhibaan intaasaa fahmaysaan badankiinu ama aanu fahmaynaa badankeena aniga xataa igu dar laakiin waxaa la ysku haayo macnihii inta badan annagu ma fahmayno siyaasaddeenna ma dhaafsiisna reer hebel haddii heshiiska blue economy aad gashid khayraadkaaga uma madax bannaanid warka aad u fahma maxamed xuseen rooble iyo maxamed cabdilaahi farmaajo dowladdiisu waxay dalaq dhaheen blue economy khayaano ka weyn khayaano ka weyn blue economy oo kenya ay dhigtayna ma jiro daraadaan idiin sheegay war haddii nimankan aanay isdagaashanayn soomaali bay khiyaanayaan farmaajo iyo roblan idin dhahnay waana idin leenahay waana idiin sharaxaynaa maanta 30 daqiiqo 40 daqiiqo intaynala geedhaba daliilna waan ku siinayaa inta khalad ay gelaysay murugo iyo macluul khaladka ugu weyn hadday gashay farmaajo iyo rooble khaladka ugu weyn hadda ayay galeen dalaq way ku jiraan khaladka ay galeen waxaa fahmi kadhaa marka aan blue economy aan kuu sharaxo qalin iyo buu qaado ama dhagaagi amaaso qof aan soo qabanayo ma jiro anaa sharaxaya insha allah blue economy kenya iyo soomaaliya inay galaan muddaa laga soo shaqaynayay waxaa ka soo shaqaynayay reer yurub reer yurub soomaaliya maadaama ay khayraad leedahay oo badda ah kan beriga ilaan ma quseeyo blue sustainable in blue economy ay gasho waa geopolitic haddaa fahmaysid macnihii geoeconomy waa geopolitic maan middaan macnihii waa gumaysi dhaqaale cad waaye dhaqaalahaaga inaadan xor u ahayn waxaaga inaadan adigu lahayn maanta ma ahan shalay ma ahan daraad ma ahan sanooyin tegey ka hor ayaa la geliyey soomaaliya
shacabka uma aysan soo bandhigin dawladihii ugu dambeeyay macaatan farmaajo macaatan sheekh shariif macaatan xasan sheekh maxamuud kulli way ku wada jiraan waa macnihii khiyaano qaran bay galeen waana macnihii meeshii blue economy-gan uu soo marayaan kuu sharcaya reer yurub dhaqaalay ku dhiibeen in soomaaliya ay gasho blue economy sustainable blue economy oo lagu xakamaynayo kheyraadka badda in aadan adigu lahayn oo dhaawac aadan u geysan karin badda waxa ku nool haddii aad maagto shidaalkaaga inaad la soo baxdid oo kale soomaaliya marka yoola macnihii yoola-aan baa badweyn loo yumbanayaa soomaaliya dalaq ayay dhahday way galeen shalayna ma ahan maantana ma ahan middaan hadda joogta qaladka ugu weyn ay gashayna haddaan kuu sheegi doonaa haddii ay galeen marka kiiska maxkamadda badduu yaallaa haddii maxkamadda aad ku soo guulaysatid xitaa soomaaliya hadday maxkamadda ay ku soo guulaysato badda shidaalkeedu si madax bannaan uma qodan karto waa lagu dhegan yahay waa lagu dhegan yahay dacwadna kama dhammaanayso ilaa laba shay waana safarka rooble iyo farmaajo kenya loogu yeeray waxna ma soo saxiixayna marka leeyihiin waa runtood saxiix hadda ma jiro laakiin saxiixa wuu dhacay wax ka daran bay samaynayaan ay hadda sameeyeen saxiixi lagama rabo iyaga hadda ma fahamtay laakiin wax ka daran bay samaynayaan oo khatar ku ah dalka iyo dadka si aan kuu fahansiiyo ma aqaano macnihii blue economy-ga macnihiisu waxaa weeye tusaale soomaaliya hadda blue economy ay gashay ee macnihii sustainable blue economy ay gashay hay-addan ama brojectiyadan blue economy waxay gacmaha ka xiraysaa soomaaliya haddii shidaalkayga anaa soo saarana ay dhahdo ma soo saaran kadho waa in marka ugu horraysa macnihii sharciga blue economy ee hoos yaalla igaad yurub sharcigan markay soo baasgaraysay soomaaliya la geliyey waxaa uga wakiil ah igaad igaadna waxaa weeye toddobada dal ee gobolkan soomaaliya ay ku jirto kenya ay ku jirto itoobiya ay ku jirto weeye urur goboleedka igaad allahore marka soomaaliya shidaalaan qodana hadday dhahdo shidaalkaygii waan qodanaya hadday dhahdo tusaale ahaan waxay dhahday hadda meesha lagu muransan yahay kenya iyo kismaayo inta u dhaxaysa ceel baa waxa la ysku hayo waa kaas ceelkaa la qodaa la yidhi soomaali baa iskale badda ceelkii haddii la qodi maago shirkadda qodaysa sustainable blue economy ma ku jirtaa soomaaliya mise kuma jirto ayay weydiinaysaa haa soomaaliya waxay ku jirtaa sustainable blue economy hadday sustainable blue economy ku jirto allahore macnihii waa in cidda gacanta ku haysa aan la xiriirnaa igaad bay u tegayaan markaas kadib waxaa la samaynayaa inspection baaris ayaa la samaynayaa shirkaddan shidaalka qodaysa tusaale ahaan erni oo kale oo talyaaniga shidaalka qodaysa shirkaddan shidaalka qodaysa lacagta ku baxaysa kontaroolidda dhibaatada ka imaan karta biyahaasi ceelka laga qodayo shidaalka maaliyadda ku baxaysa iyo tan saddexaad oo ah haddii dhibaato ay dhacdo oo ceelkaasi la qodayo uu fataho shidaalkaasi ama dhibaato uu keeno
waxa ku dhagan Soomaaliya sustainable blue economy sharciyi ay saxiixday oo Kenya iyadu ay ku wada jireen kaasoo dhahaya ko damage ki ka yimaada badaasi badda waxa ku nool kaluun dooma ayaa mara macni sustainable blue economy waxa hoos imaanay wax alaale iyo wixii badda ku shaqale dalxiiska soo galaaya doomaha shixnadaha wada soo galaaya kaluunka ayaa soo galaaya Kenya tusaale ahaan kaluunka hadda ay qaadato badi waa kaluunka Soomaalida badda Soomaaliyeed haddana saas ay tahay adduunyada waxay ka diiwaan gashataa kaluunkii Soomaali ay ka soo qaadatay badda Soomaaliya ay waxay ku qorataa Kenyan fish waxaa loo soo qoraa Kenya sanadkii intaas oo tan oo fish ayay iib geysaa hadhowdii marka adigoo baddaadi dhex jooga damage-ka ceelkaasi ka imaanaya tusaale ahaan haddii hal xaafad uu yahay damage xaafad qiyaasan ku siina hal xaafad oo damage haddii ceelkaasi shidaal lan ceel marka la qodayo damage ka imaanaya shidaal abadda damage-kaasi hadduu hal xaafad yahay waxay ka dhiganaysaa hal gobol oo damage ah ayaa i gaaray dhehe maxaa yeelay Kenya waa ciyaal suuq way kaluunkaagi ay iyadu qaadanaysay ayay waxay dhehe kaluunkeenay baabiyeen Soomaaliya waa compensation kale magdhow kala laga rabaa Soomaaliya way kambaniga ceelka kuu qodaya haddii sustainable blue economy heshiiskaas aa ku jirtid qiimihii uu kugu qodi lahaa shan jibaar buu ku saaranaya haddana kor iyo hoos adigaa dhaban hadda ma fahmaysaa xitaa haddii win win maxkamadda ay soo xukunto badda Soomaaliya la siiyo yaa win win haddii macnihi aa gashaan Kenya oo waxba kugu lahayn waa idinka guulaysanaye waayahaye macnihi waxbaan idin ogolaanaya shaqaalihii keensada macnihi hubaal Soomaaliya maanta shidaal ma soo saari kadho laakiin shidaalkii way leedahay Kenya laakiin shidaal way soo saari kadhaa capacity-geeday leedahay Kenya dowlad 30 sano burburtay maahan infrastructure-iska hadda way dhisatay jaa tusaale ahaan dekadan Lamu Kenya way dhisatay way diyaar garowday ah waxay u socotaa ceelkan haddii looga guuleysto xitaa annagu maanta haddii la yiraahdo shidaal baan ka soo saaraynaa badda Barawo lama keeni karo Kismaayo lama keeni karo shidaalku iska soo saarmaan amni dhammaystiran buu u baahan yahay infrastructure buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay inaad xakamayn kartid baddaada oo adiga aad kontrooli kartid damage-ka ka imaanaya allore marka Soomaaliya adduunyadana way rabaan shidaal Soomaaliya inay soo saarato laakiin say u rabaan inay iyadu iskeeda soo saarato ma rabaane waxay rabaan Kenya in ay noo soo saarto inala dhuuqdo iyaguna xagga ay ka sii dhuuqaan intana shirkadihii macnihii ee qodi lahaa inay naga qaataan qadar iyo dilaalkooda inay qaataan marka caqliga wuxuu tilmaamayaa win-win hadday gaadho xataa Soomaaliya miyaa aha baddaadada iskale laakiin adi shidaalkii waa rabtaa inaad soo saadhig Soomaan ha waayahay malihid kaabayaal dhaqaale dekedo ammaan dhammaystiran macnihii maraakiib kugu filan dalkaaga weli gacanta kuma dhigin xuduudahaagi macnihii adigu gacanta kuma haysid ogow sustainable blue economy-na Soomaaliya way ku jirtaa hadhowdii marka xalka reer galbeedka sida ay rabaan waxa weeye Soomaaliyana waxay geliyeen sustainable blue economy sharci hadhowdii Soomaaliya madax looga istaagi doono the second waxay ku dhahayaan kuwan hadda villa Soomaaliya jooga reer galbeedku waxay leeyihiin shidaalkiina soo saarta Soomaaliya shidaalka KY tusaale ahaan hadda Lamu dalxiisayaal fara badan baa jooga oo Kenyana kaluumaysatada Soomaalida iyo kaluumaysatada Kenya Soomaalida macnii maba kaluumaysataan dhihi karnaa marka Kenya loo barbar dhigo Kenya malaayiin baa u kaluumaysata sax okay kaluunka ay qaadanayso waa Kenya haddii dowlad xoog badan aan haysano baddeena iyo berigeena aan kontrooli karno kaluunka Kenya
كلون اسكي كلون كس بده الصومالية كما كلون ما يسنكرت لكن هذا كلون كان أنا وعي قادته كان ينفي شيء كقرته دي بده يجيسة أدونك وحوجود جرد ديوان قلنته كي أنت صوتن أو كلون بيسوس هذا وأنا كاجي مركر قلبت سيدا إيربان هدي معني الشدال كان لصوص أراي اللي يرادو صومالي وحالله يدينكو ما هي ستان معني إنفراستراكتر ما هي ستان أمني بوح ما هي ستان كينيا هيدين ساعدو معني الشدال كا شقالها كينيا هكا انتو دكب دكينيا هلا قدو فيو هدودي شدال كي معني عيل كا منكا كسماية يلامو كويل مركا للدوليليو بقالب والان لقو الدوليليو صوماليا شدال كا وحالو قدو فينا ايا دكد اللامو شقالا هو كيان كيان يبضى مالي لكن ما اركي سيمعني وين وين بيكوتي مادي هير قلبات كان حقي كسي نوغا يان انتا محاكوسي دير مرك انتا وحاكوسي دير هدي دامج قصب واي دامج نو ايمانا يا محايا لي صوماليا الدولد حوق بدن ماهن دولد بدي كفلان ماهن كنترول بدن بدكو مسا ما ينكردو shidaalka wadamada xoog badan ba markay qodayaan tuubooyin ay fakadaan waad ogtiin hadhowdi marka 100 macnaheedu tusaale ahaan 100 kun oo dollar shidaal baxsaday badda lagu nadiifinaa la dhiilaa meeshii 100 kun oo dollar lagu nadiifin la shidaal yar oo macnaheedu Soomaaliya ka baxsaday marka la qodayo qasab waayo macnaheedu damage uu imaanayo Kenya waxay dhahay maya meeshan macnaheedu xaafad dhan ba burburtay تصاري قياس حافظن معني حافظن إن معني الشدال حاله فيه أي صوفة كذي أنك أنت أسربنا إن ماركيسنا لوجو نظيفيو قرش كأنه وانتاس سوماليا ماذا حلو قفري سنة كيني قفري سنة أنت وحاسي دير وعيكو دو دي كيني كلون كينا بابا أي هدنا إلين كلون كينا لا إسكالي لكن ماركا حكمين كرتيت كلون كاقا ما أنا دي كرتا لكن هذا أديك كي ماشي ككلو ما يصنع يسأدي ما حكمين كرا صوماليا وامايا ما دي كرتي هذا هدي معني أي ده هذا كي يكلون كي جا باب أي كلون كاج ما أهن ما دي كرتي صوبت أي تكلون كي نكو ما قرنا كلون صومالي نكو ما قرنا كلون كوسع ده كاجي بيلا ده هاي كي جا البابي مكدو كلا على جاسي قادي هدي عاد سواشيدنا sustainable blue economy ay ku jirtaa horta Soomaaliya inaan ku dheerado ma rabo aad uma fahmi ka dhaan sheekadan sheeke durba aan fahmi ka dhaan maan marka macnihi heshiiskaasi ma hadda la galay misoora loo galay idinku meesha macnihi aan wax ka fahmaysan hadaan idin sheega marka heshiiskaasi waxa la galay 2012 kii سوماليا labada kun 2012 kii ayaa madaxweyne ka ahaa sheega 2000 kun maye heshiiska survey waxa la sameeyay 2012 kii ba survey la sameeyay qiimeyn heshiiskan in la galay in kale 2012 kii 2012 2013 2014 labada kun iyo shan iyo toban Soomaaliya waxay saxiixday sustainable blue economy labada kun shan iyo tobankii ba heshiiska qalinka lagu duugay dawladdi Soomaaliya joogtay ba qalinka ku duugtay surveyga waxa la sameeyay labada kun iyo laba iyo tobankii qalinkana waxa lagu duugay Soomaaliya ay ku duugtay labada kun iyo shan iyo tobankii yaa labada kun iyo shan iyo tobankii dalka madaxweyne ka ahaa sheegade sheega waso wada taas ma la burin karaa heshiiska mise lama burin karo way 2015kii qalinka lagu duugay way dawladihii 2012ka iyo 2015ka heshiiskan khiyaanada a galay ummada Soomaaliyeed ay ma idiin sheegeen heshiiska noocaan aan soo galnay ma idiin sheegeen ha iyo mayan ka raba aniga hadday idin sheegeen meeshay noogu sheegeen keenay waaye
heshiiska 2015 ee la saxiixay dawladdi joogta saxiixday 2018 Kenya waxa ka dhacay global sustainable blue economy conference shir caalami ah adduunka dhan oo ka soo qayb galay ayaa isli waxaan dhila Nairobi lagu qabtay Soomaaliyana way ka qayb gashay iyadoo oo 2015 ay u saxiixantahay Soomaaliya heshiiskaas waxa ka soo qayb galay 18,000 oo erga ah ayaa ka soo qayb galay 408 dal ayaa shirkaasi ka soo qayb galay sustainable blue economy waxaa lagu qabtay 2018 magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya Soomaaliyana qayb bay ka ahayd 2018 cidda Soomaaliya madaxweyne ka ahayd sheega iyadana maanta aan joognana roob la keenay ku sugan problem oo waxbuu soo saxiixaya maya saxiixa wuxuu dhacay 2015 dawladdi joogtay soo weydiiya ayaa soo saxiixday heshiiskan qatarta ah marka farmaajo uu leeyahay heshiis ma gali karo xukuumadda wax heshiisa ma gali karo markuu leeyahay aniga waxaan idiin sheegay problem iyo farmaajo inay soo gaayeen marka uu leeyahay farmaajo dawladda wax heshiisa ma gali karo roblana uu leeyahay haba yaraatee wax heshiisa inaan gala meeshan uma imaanin labadaba waa runtood laakiin khiyaanada ugu badan ee ummada Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga ay u geysanayaan waxa weeye heshiiskii saxiixnaa 2015 saxiixnaa ayaa waan sii wadaynaa ay dhaheen roble iyo farmaajo halkii aan ka sii anba qaadaynaa ma dhihin waa joojinaynaa waxba ma saxiixayna waa runtood saxiixa 2015 uu dhacay conference-kan wuxuu dhacay 2018 484 dal ayaa keyay ku shirtay Soomaaliya inay qayb ka tahay warka aad u dhageysta xitaa hadii Soomaaliya maxkamadda loo soo xukumo sustainable blue economy inta ay ku jirto Soomaaliya madaxa lagaga istaagaya qeyraadkeeda qatar cadiim ayuu ku jiraa maxkamadna Soomaaliya weligeed ka dhamaanayso hadda ma fahmaysa waa ku akhrinaya haddaa wax fahmaysid shirka markii la qabanayay haddaad af ingiriis ka taqaanid qorshe maanta kaliya ma ahan for the next 10 years wuu jiitami karaa ilmaheena dhaxalkooda qatar la gelinaya the blue economy and the 2030 agenda for sustainable development haddaa wax aqrisaan waa haddaydana wax aqrina hadda waxba isuma sheegayna annaga waayahay haddaydan waxba akhrinaynin annaga waxba isuma sheegayno waxbaan ku akhrinaya aniga ma ahan waxaan annaga alifayno ama waa ila tahay ama saasay macnihii saasay ku toosan tahay murugo iyo macluul kula dagaala waxaan ka wadna maahan igaad tusaale ahaan laba beri ka hor waxay shaacisay roble safarkiisi waxay shaacisay inay u baahan yihiin ya sustainable blue economy assistant project for Somalia ayaan u baahannahay adduunyaday ka raadinayaan hadda macnihii caawiye heshiiskan blue economy-ga waara ee kheyraadka badda quseeya ee barnaamijka Soomaaliya ama projectiga Soomaaliya macnihii caawiye ayaan u baahannahay qofkii CV-giisi ka bixi kara shaqaalaan u qaadanayna ha soo dirsaday leeyihin hadda marka waa hurdaysaan idinka marka waaya waa ku akhrinaya the sustainable blue economy conference is the first global conference on the sustainable blue economy over 18,000 participants from around the world are coming together to learn how to build blue economy
way, harnesses the potential of oceans, seas, lakes, and rivers to improve the lives of all, particularly people in developing states, women, youth, and indigenous people. Leverages the latest innovations, scientific advances, and best practices to build prosperity while conserving our waters for future generations. أنت محاك قرن. أنت كقيب قادتي. طبعاً إيه سديت كن إنك بدن أنا كده هاي. طبعاً إيه سديت كن سديت بقول إيه طبعاً قف أيها شركة عسى لبض كن إيه سديت طبعاً كقيب قادتي. بقول سديت أنا أفر ضل أيها شركة سو قيب قليب أنا كده هاي. 100 فوت أنت الصومالية لو شرايا. واحد كلامهن غيرات كان ترى بدن إلا بوبال ربع. ويا 300 events. أنت كسر قيب قشاي صدق بقول أو إيفنتس دعوين معني شدالة فكذي يدور القدا أي ألو جوسو بندق مش 200 speakers لب بقول أو هطلع يالا أيام معني الشركة كسر قيب قشاي وكادش أريج أو قطر صار مركب ده أدن دول تجينا أدو إيفرمو أو إنترنت كو يساعدو أريج أو قطر صار all times مش كو قرن واي سومالي أتي أت أطابناي ومعني اللغة كحراية حقيقة كل شيء جاية أنا جا مركز أقويان كصوماليات سياسي أولاً أجا وحويه معارض هالشكل محافظ هالشكل all to go away لكن سي أقويان كي صوماليات away this is my question أقويان كصوماليات محاكو دعي people culture community societies فيريا معني واكن قضب كصوماليا طابناية محاوية شركة صومالية دونك مركي يقول رئيس كيني لابد يكون سديد طبعاً كدردد لو قبطي creating economic growing هي the creating economic growth that is inclusive and sustainable قضبك صومالية دبر الدونة كان واي ومدح اللوغة استاقي الدونة قضبك طابان هاي صومالية قيرات كذا كان واي بقول يسديد تاني أفر دل أيانا أفريستي كينيا نيروبي صوماليا هدي بددو أيالتنا هدو شرعي أيسان كلوك بحينين قيرات كان كلغت إن أيسان عنين لليشو وإن لسمعيا دالا قالسي وحالا ياب لمركا روبلا إيا فرماجو يا هشيس مقالين مركا يكوليين ورنتود هشيس كان لبدا كل شرعي طبان كيا لسيحيحي صوماليا سيحيحي أو كوي مدح ويني عشان مركزها. لبعض يكون لبيه طبعاً كي سرفي بي سمايين. دولة الصومالية سرفي يدو ما سمايين والله سمي. قبرة صومالية سرفي. sustainable blue economy مقلنا. مثل مقلينا. ده هي صومالية مجوغان مانت. هدي جوغان فرصة لمسيو. لكن ما دام الرير يوروب برنامج كان اي وطان. رير يوروب او ربا ان economically اي قيرات كوضمد السوكرة اي قميستان. صومالية ما بقول الجلتبة. لعقت كوب حيسا سرفيجا النجا إذن كدي بين الداي سوماليا لماذا كن لبيه طبنكي هذا ما فهم إيسا كوي مركز الجوجي بسادي ويقاتين لبش اللي نجاب كي قشتين أنت كلامه ولا كدي بين هذا وقت أكتر هنقولي بقى أقدرن سرفيجي الله سمعي ويسوقر جورتي لماذا كن إيا معنيه لماذا كن إيا شن إيا طبنكي هنا قالن كي كدو جين سوماليا ما تحدث هذا يا أها لماذا كن لبيه طبنكي ما تحويني شجع لماذا كل شن طبعاً كنا ياها؟ واي حسن شيخ محمود مركي مدحوين الله دور تيسير لما فلانة حاسيسي معني كان يجوكتي عرورتيسي صابت كان يسيد الدقدقة ولو ركت أمني قد مشي كده واي لماذا كل يسيد شن طبعاً كنا ديلا صحي لماذا كل يسيد طبعاً كنا سوماليا شرعي دان عصب كان يلقو سمي مركي يقول رئيس شرك كان يلقو قبطي بقول سديتني أفر ضف بقول سديتني أفر ضل أيه كين نيروبي سقطي مادي إنك بدن سديت يتوان كنو إرجع أيه سقطي مادي كي سوماليا نقيبي كاهي إرجعي صادر ستوي كقيب قشة سوماليا sustainable blue economy إن أي قشو sustainable blue economy نا وامتك سوماليا وجيلش صاص عدا معني قيرات كودا دبر الدونواي قيرات كاع عديك الله هذا هاي مسوس سعرن كرتيد والقولة ليه هاي واي معنيه سو سكر الدان أقوله
khayraadkaaga adiga aad leedahay ma soo saaran kadhid haddii aad ku jirtid waaye sustainable blue economy heshiiskaas caalamka oo dhan ayaa ku qabanaya haddaa iswaashid waa gumaysi waa yahay khayraadkii aad lahayd waa lagula leeyahay waay haddana haddii aad tiraahdo waan soo saaranayaa ya deriskaaga biyaha haddii damage yar uu dhaco maxkamaduu ku saari karaa waay halka luun ah haddii uu waxyeeloobo waa ogtahay maanta haddii tusaale ahaan meel yaraan kaa tusaa baddan hadda la isku haysto haddii kenya loo soo xukumo maanta tusaalaan ku tusaa kenya baddii loo soo xukumay iyadaaba iskalaa la yidhi ceelkan hadda laamu iyo macnihii kismaayo u dhexeeya ayay kenya shidaal ka soo saarnay fiiriya shidaalka markay soo saarayso dhibaataa dhacaysa shidaalku wuu daadan karaa cillo qasab waay mar walba marka shidaal la soo saarayo damajka ama dhibaatada shidaalkaasi marka la soo saarayo badda gudaheeda ka imaada soomaaliya kalluunkeenna iyo kheyraadkeenna wax la yeeleeyey hadday dhahdo tusaale ahaan adiga meeqaa kaa kalluumaysataa laleeyay soomaaliya ilan kenya waa dowlad ciyaal suuqa intaas mi ahaa maay boqol kun oo dollar shan boqol oo kun oo dollar hal milyan laba milyan shan milyan aan idin siinay way qanacsan yihiin soomaalida hadday iswaalaan waxaa leeyahay kalluunka kiini maahan keeni le waayeba inta badan waxa khasaarada gaaray maxaa idinka galay laakiin cagsi waaye haddii baddii adiga lagu soo xukumo shidaalkii aad soo saaratid adiga adigoonan dalkaagii xuduudihiisii badaha aadan gacanta ku dhigin kalluunka la qaadanayo hadda waa kaagi hadhowdii cilladda shidaalkaasi la qodayo marka ay timaaddo soomaaliya kenya ciyaal suuq waay dowlado waaweyn ay ku xidhan tahay soomaaliyana mar waa lagu jiifana waa ogtihiin wacallaha waxay dhehe kenya annaga waad ogtihiin adduunyadow intaas oo tan oo kalluuna ayaan sannadkii soo saari jirnay kalluunkeenna soomaaliya oo shidaal soo saarnay baa ku xaartay dhibaatadaasay u geysatay adiga marka soomaali baa tahay ma dhihi kartid macnihii kenya kalluunka ma hadlaynin ma dhihi kartid leannahu baddaada ma kontaroolna adigu gacanta kuma haysid cid kaa akhrisanaysa male kenya le loo saxbinaa loo saxaya maqdhowga macnihii kalluunkaagiina way qaadatay maqdhowgana macnihii isagoo taban jibaaran adaa madaxa lagu saaraaya waaye shidaal soo saaris haddii aa iswaashidna sustainable blue economy heshiiskaasaa ku jirtaa igaad baa lambarkow ku qabanaysa because caalamka hadda heshiiskan waxay gacanta u gelisay igaad igaadna waa ayo waa kenya jabuuti etoobiya waddammadan toddobada la ysku dhaho ayaa gacanta ku hayay iyagaa uga wakiil ah soomaaliya maanta shidaalaan qodana hadday dhaahdo yaa shirkadda eni ay soo kaxaysato marka ugu horraysa waa in ay la kulmaan igaad sustainable blue economy waa in qubaro macnihii indhaysa qiimaysa loo sameeyo qubaradaasi indhaydhaynaysa qiimaynaysa dhaqaalaha ku baxaya soomaaliya iyaday ka jeebanta way dowlad ku jirta sustainable blue economy shidaal ma loo soo saari karo ilaa haddii loo soo saarayo kambaniga wuxuu ku soo saarayaa dhebel lacag qaaliyuu ku soo saaraya maxaa marka soomaaliya laga reebayaa in aysan shidaalka soo saaran iyada keligeed khayraadkeeda in lagu gumaysto hadhowdii marka maxaa soo baxaya soomaaliya amni ma haysatid shidaal meelaa marisid ma leh shidaalku waa khatar deegaanku khatar ku yahay haddii la qarxiyo waa khatar kenya ha ku caawiso iyadaa bad leh taasaana loo jiga kenyana laamu hadda way sii dhistay shidaal kenya marka winwin hadday ku hesho macnihii shaqaalihii soo saaristii baa arkaysa fududayntii wixii oo dhan kambanigiina waali ah ku dhiibay lacag waali ah kenyana macnihii way kaa faa'iidaysaa dhebel haddana iyadoo ay kaa faa'iidayso shidaalkii oo la soo saaraayo haddii hal foosto ay badda ku daadato waxaa weeye kenya way qaylina kalluunkeenaa lalaayay doomeheenna meelay maraan ma leh ha annaga dalxiisayaalaan lahayn dalxiisayaasheenni macnihii ma dalxiisi karaan soomaaliya baddii wasaqaysay shidaalay ku sii daysay xataa badgariiraa dhici kara shidaalka marka la qodaayo badgariiraa ka imaan kara badgariirka ka imaanaayo ya mas-uuliyaddeeda waa in soomaaliya ay qaadaa marka hadday wax hallaabaan
hadii shidaal aan soo saarana ay tiraa Soomaaliyo magdhowga Kenya ay ka rabto iyo waxba kugu lahayn oo ku dhacayso uu toban jibaaran yahay hadii Kenya shidaalka ay soo saaranayso ya adigina macni dhibaato lagu geysto adiga waxaaga 100 kun ama 500 ama 2 million ka badan magdhow million horta baash saasay u shaqeynaysa that's why roble ingiriiska u tagay ingiriiska macni labada qodob uu kaga hadlay waa sida waa ku sheeg aniga ingiriiska wuxuu macni mar walba la jiraa Kenya 184 dal Nairobi ay ku shireen shidaalka Soomaaliya loo shiraayo markaas Soomaaliya hatta hadii shidaalka badda ay adkaato si shidaalkeeda aysan u soo saaranin oo macni dhibaato dhunta loo galiyo reer galbeedkan waxay ku cadaadinayaan iyo reer Yurub Soomaaliya shidaal inay soo saarato hadda laakiin way ogyihiin shidaal inaysan soo saaran karin iyada awood aysan u lahayn laakiin yaa u soo saaraya Kenya capacity Kenya leh way caawinayaan dhoofinta iyo capacity iyo shaqaalaha kulli Kenya faa'iideysa marka Soomaaliya korna iyo hoos kulli macni iyada dhaban baa laga dhigi rabaa Kenyana sharcigan madaxay kaga istaagi doonta Soomaaliya maxaa xala marka xalka muxuu yahay khaladka ay galeen farmaajo waa maxay khaladka farmaajo iyo roble hadda ay galeen ay tiitiin badeen waa beentood macni wax ma saxiixayno taasi waa run taasi waa sii jeedin heshiiskan mar hore uu dhacay 2012kii dawladdii joogtay soo raadiya yaa madaxweyne ka ahaa markaasaa sarfeega la sameeyey reer Yurubna lacagta laga qaatay sarfeega Soomaaliya loogu sameynayo inay sustainable blue economy galeysa in kale waayay way ahaatay 2015kiina dawladdii joogtay cidda madaxweyne ka ahayd raadiya dawladdaasi ayaa qalinka ku duugtay oo saxiixday sustainable blue economy inaan galno macnaheedu dhibaato weligeen aynan ka lug baxaynin 2018kii dawladdii joogtayna weydiiyay cidda madaxweyne ka ahayd iyaguna waa la dhibsanayo waxaan sheegay ma aragta macnaheedu malaayiin balaayiin dollar ya macnaheedu baan fashilinaya aniga hadda aan idin la hadlayo wallahi billahi talaaya waana kiis la isku dili karo kiiskan waa geo economic way Yurubta hadda aan jooga nafsadeeda ayaa ku lug leh iyagaaba riixayaba 2018kii ciddii joogtay dalka weydiiya shirka way ka qayb galeen intaan idinka tusay waa kan qodobka ugu daran ee Soomaaliya dhuunta qaban doonana waa kan macnii waxaaga malihid kheyraadkaaga waa lagula leeyahay sidaa rabtid uma soo saaran kadhid haddii aad isku daydidna heshiiskaas cid walba ay ku jirta dad qayb ka tahay waxa weeye luqunta balaayi kugu jirtaa waa xalka marka muxuu yahay ma laga bixi karaa heshiiskan nacam just now waa laga bixi karaa bas aniga heshiiskan ima anfaco waa ka baxay waa dhihi karnaa soomaaliya marka labaan ugu baaqaya aniga soomaaliya labaan ugu baaqayna waxaan leeyahay heshiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxa badda xukunkeedu imaan doonaa ya heshiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan soomaalida meel walba ay joogto rooble iyo farmaajo ha tuuriyeeyaan xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ha tuuriyeeyaan ha macnihii heshiiskan ha lagu cadaadiyo dal iyo dibad rooble iyo farmaajo inay ka baxaan rooble iyo farmaajo heshiiska iyaga ma gelin laakiin ya bartiisan ka sii wadaynaa bay dhaheen waa tan uhuru u lahaa badda waa inaan is afgarad ka gaadhnaa xaqiiqada waa blue economy sustainable blue economy ke rooble iyo farmaajo soomaaliyey ani kama hadlaayo maanta macnihii mucaarad iyo muxaafid maay iyo maxaa uma hadlaayo waxaan rabaa mucaarad iyo muxaafidba rooble iyo farmaajo in lagu cadaadiyo in heshiiskaasi ay ka baxaan kuma tolna waa inay ka baxaan mustaqbalka Soomaaliya iyo Soomaalida dirta joogta waqooyiga majeerteenka jooga Puntland macnihii haweenta joogta dhulka wabiyada hawiyaha beesha shanaad kulli dhibaato ay ku tahay kulli way saameynaysaa ani runtaa idiin sheegaya Soomaaliya ha ka baxdo heshiiskaasi degdeg ha uga baxdo ama qodobka labaad
أما قضبك الله بعد تيم أذك هالنقدان هدي أودي كران بدة يبرجة أرمي كنترولي كران لبو أما إنا أتكاتك ها معني هشيس كان أداتي راضي وان كجرايا وإن تاكا والبو أو كميدا لولكا الصومالي دا يبدا الصومالي دا وإنا قعنتكو هاي سادقة وأكنترولي كدا مسؤولية دودانا شفكا أدوري دان كدا لكن هذا تصالحان يغونا بدو دي كنترولي كرين ايا مسؤوليات دا بدا سكا اماتنا يا نبركا اللي دي سارا ايا للي اي واح اي كنترولي كرانا ملحن مدحا قدار كاللوغو قبانا ايا وانا لغو عيجين ايا وانا لغو بابين ايا جيلاش سوكر ايا مستقبل كودا بدايت اي قيرات كودا way galeen heshiiskaasi way galeen already waakan already waa la galay sanadkii waa ku haya 2012 2015 waa la saxay waa kuwan all day adduunka akhriya wax akhriya idinka ah problem markuu leeyahay heshiis ma galeyno farmaajo markuu leeyahay Soomaalida xayawaano waayaad u maleysa waa ka kari way war ismad dagaashana roobla iyo farmaajo war ismad dagaashana war macni boor isku qalin ba jirtaa waxbay khiyaanayaan waxbay khiyaanayaan waa naga diideen waa marka aan leenahay hawiye iyo daaro dalkan Soomaaliya ay laga qabto hal laga qabto hawiye daaro dalkan Soomaaliya marna Itoobiyaan bay keenayeen mar Talyaanigi kabasid bay u ahaayeen iyaga meesha lagu dhaaftay waxa weeye mar oromay keenayeen African Union iyaga no keenay ama somta ilaa hadda joogta hadda ma fahmaysa badda iyaga khatar galiyay haddana kuwa blue economy lugaha no galiyay marka badda macni ay anagu inaan yeelano adduunyada ay soo xukumi rabto waxa weeye hawiye iyo daarood waa war beelaha kale dadkan ka qabtaan Soomaaliya war dalka meel xun bay ku wadaan ha ka qabtaan inta taa laga gaarayo Soomaalidu waxaan u sheegayaa qabiil noqo kulli ka korimaysan maanta dadan ka hadli la ma jeerteen iyo macni habar gidir waxa weeye kumanaan baa ifirsan lahayd iyo boqolaal wax aad ogtihiin oo kala ma jiro qabiil bandheen aan ahayn laakiin meesha kulligiin la idinku qalaay ma garanaysan laakiin waxaan sheegayaa dal iyo dibad mudaharaad gilgile roble iyo farmaajo oo macni in heshiiskan sustainable blue economy ay ka baxaan Allah idinku duwo Soomaaliye Allah idinku duwo kliibkaygana waxaan u maleynayaa meel walba uu gaari doona Soomaaliye Allah idinku duwo blue macnaheey farmaajo iyo roble inaad ku sanduleysan doorashada waxa ka muhiimsan heshiiskan in laga baxo imma Soomaaliye oo baddeeda iyo barigeeda sida gacanta ugu haysa in shidaalka la qodo ama aan ka maarano blue sustainable economy laga baxo heshiiskaas shidaal waligeen noo soo bixin waligeen shidaal yuuna noo soo bixin laakiin heshiiskaas iyadoo lagu jiro maalinta macnihii shidaal la qodo waana tan qadar turki kulli ingiriiska way soo xeyteen waa tan qadar kenya ay ka dagaysay qadar macnihii wardi iyo faatixayn ay akhrisa kenya ugama degin xamarna macnihii murugo iyo macluul lama kulmaynin waxa loo socday waxaanay ahaayeen yuusan ku dhihin marka farmaajo macnihii heshiis lama geli kara hadda yuusan ku dhihin roble isaguna macnihii heshiis inaan galo uma imaanin meeshaan aniga way ogyihiin way ka dharagsan yihiin heshiiska horaa loo galay iyaga ma gelin waxaa galay 2015 dawladdi joogtay cidda madaxweynaha ahayd idinka soo raadiya 2015
لكن خلطك أبوين يجي جلين وحي تاي لبلا كون يسدد يتبانكي هشيس كان أو لبلا كون يشان يتبانكي سوماليا دولة دي جوك تيج شيء هشيس كان وسق نمذاء أو معني إن لقوب بابين أيو هشيس كاس أو دولة دي لبلا كون يشان يتبانكي جوك تي أيه لبلا كون يسدد يتبانكي شركة أبوه الرئي أو بلو سستين بالنوع عاسي كان يلا لقوب قبتي أيه كقريب جلين يجو كرالية labada kun koob iyo 20ka agoostana keyay tagen diyaarada roobla lagu qaaday farmaajo macni loo soo diray invitation markii hore naagta keyatiga markay iimaaneysay arimaha dibadda keya invitation ay u keentay farmaajo farmaajo laakiin wuu diiday wuxuu yiri arma macni flash kugu dhaca badii oo maqan hadana hadii keya ay ka dagtid badii uu dhiibay arma lagu dhaha macni uu roob loo diray iyo wasiirka arimaha dibadda روبل ديارة قادي واتي مدح وينا بروتوكول أهان لغو قادي لاصو دري واي كوة وحبا اوغين ومعني معارض شاقنا ها روبل إفرماجا استقالي اوود إساقالي ها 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 لو اي لو لقضو با يرير كوة إسبرتاتان سوايان لقضو با يرير كوة إسبرتاتان سوايان اللي لي مانتي يادها ميلا وحكا شاقا يا يرى هذا مجرتين وح كشجع هبر قدر وح كشجع يارده إساق وح كشجع يارده ما أنت أدن جرير وين وح كشجع يا مدبان ساس يسوق جوس جوسناين وح يأجين ماله هذا ما فهمه إسا مرك أنا سياسي قرطي لكن أو أقوينكي مرك خلط كأقوين ما كان أي جلان يجون الحواي هشيس كي بلو ماشي أي سوء علين لهاين نا أي خدي لهاين أي وحي دهن واسيو وضينا هل كيان كسي أم بقادينا af saasay ku dheen af roob la yiri iyo farmaajo hakala reebin damer iyo labadiisa dhagood waa marka uu hadlay u jareeynaa maarta roble dubka weynaa macnaheey saaran qofka markuu wax qiyaani rabo luqadiisa la fahma jaliyada la kulma iyo ma arkayse macnaheey ganacsatan salaama iyo soomaalida macnaheey baarlamaanka iyo matasho iyo siyaasiyintoodan la kulma iyo sheekooyinkaas iyo kastuuman isu xurayna waxa way ugu sawir waa been waxba kama jiraan waay iga qor aniga iga qor Soomaaliya Qatar bay ku jirtaa soo qabta 2022 saburada ku soo qara hadda Soomaalita 2012 waa ayo cida joogtay Soomaaliya surveyga markaas la sameeyay blue macnaheey sustainable blue economy معني مركز أيام ميدو غيور بسوي هندسي معني وضمه بضم بمعني لجلينا يصير نيجيريا إيو وضمه فر بضم بمعني سنك لجلي وليه بعسا لقوا بحنا العك هالشيء كان بلو كان يمسوق جلي دليا هو دلالك سكر يا لوتك ها كي هاي هذا العجال لسينا قياس العجال لقوا سينا واقع شيء محل العك تلقوا سينا يا ديك برد ده ونكي عنا يباس هذا بالجوجالي معايا الرير يوروب شدالله إيجا قدن جري دل دلو يدل كودادا معني وحي هالأيان يا وحي بابيان معني عدنا الله ما حساب تم الجرين بضاها قشن كي يكود دادين جرين هذا ما فهم إيسا وي درقين وي تاجرين مركا مر هدي درقين وي تاجرين هذا مركا الشرعي وحي سمايان إسلا إيجا قعنتو دكو سمايي أو يكو قميسان أيان ودامادا سوكوراي سوماليانا ما بقول جرتبا بضاي سان كنترولي كرين بري يسن كنترولي كرين حدود يسن كنترولي كرين هذا نصاص يتعش ذلك إن الله صوب على الله دعوانا طريق ولا قط هاي sustainable blue economy لقاه لوجلي لو هذا كون يلا بيا طبعا كي سرفيه قوي إن كدي بينا بالير دولة دي جوكتي شجع عدة مدح وينا كاهي هاي يلا بس اللي نجاب كجش ذي sustainable blue economy الدلك كي هو الدولة عيال سوقة والدموع وين بيلا صاحب تايان كلاي خيرات كان بين بينكم دافيس وان كوجو قدمي ولا سعودي راندي لبلا كون لبيا طبعا لبلا كون سدعي طبعا لبلا كون أفري طبعا لبلا كون شنئ طبعا مركز الجاري قال إنك يكون دوبتي الدولة دي مركزي جوتي يا جوجي لبلا كون شنئ طبعا كنا صار شيء يا ضلك ملحوينا كأها لبلا كون شنئ طبعا كي الله صحيح واكن أنتوا كي لا ما أن لا يري ما أن sustainable blue economy يجا قرناء كي يا دابا عيسى ما أن واحد معني لا دومنا يمان لا والله كل شن يطبعن كي يعدل كمل عوينك آها مركز على صحيح هاي sustainable blue economy
labada kun sideed iyo tobankana boqol iyo sideetan iyo afar dal baa markii ugu horreysay macnihii kenya ugu shirtay arrinkan sustainable blue economy oo khayraadka soomaaliya in lagu dabrala doonaayo. dowladdii labada kun sideed iyo tobanka madaxweyne yaa ka ahaa joogtay iyo ra-iisul wasaaraheeda iyadana soo saara soo sheega sabuuradda, iyagana way ka qayb galeen heshiiska inuu dhacay, warqadaha way ogaayeen, way sii ambaqaadeen. roobla iyo farmaajo hadda labada kun koob iyo labaatan agoost magaalada nairobi roobla loo diray, heshiis ma galaayo. markuu leeyahay heshiiska wuxuu dhacay labada kun shan iyo toban, way ogyihiin roobla iyo farmaajo, way ogyihiin dowladihii ka horreeyay, way ogyihiin siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafidba. hadda ma fahmaysaa macnihii heshiiskii blue sustainable blue economy? bartiisaan ka sii ambaqaadaynaa diblomaasiyaddan soo celinay marka lagu leeyahay waa sidaasi. sheekada qaad way ka weyn tahay. sacad uu ku qaylo mareexaan iyo sacad iyo habargidir qaad ay isku qabsadaan, sheekada way ka weyn tahay. qadarna way soo gagaatamaysay. afar bilood shan bilood ka hora waxaan lala soo dhisayaan ku dhahay adi roobla cay ama farmaajo cay, marka kuwii beryahan meelaha wareegaay isma dagaashana aan lahay aan ku addimaayo shalayna uu xaqiijiyey. intaan isaga hor imaanu yidhi waa laba tuugo. marka sidaa awgeed soomaaliyay ma awoodi kadhaan heshiiskan farmaajo iyo rooble in ay dib uga baxaan inaa ku qasabtaan ma awoodi kadhaan. hadday jawaabtu haa tahay ku qasba, haddii jawaabtu ay maya tahayna sala allahu wabaarak ilaahay noo naxariisto. waa kuu akhrinaya fiiri. ocean economy according to the regional state of cost published by Nairobi convention in 2015 Somalia's blue economy has shown satisfactory in ay ku qanacsan tahay labada kun iyo shan iyo tobankii ay gashay Soomaaliya. sheeg cidda madaxweynaha ka ahayd. ha promise although it remains significant affected by precedent civil strife. intaas ma kugu daraayadde aniga ma fadhiyo ma arkaysa macnihii fadhi ku dirir ma fadhiyo waxbaan kuu sheegaya. hallow hallow soo dhow soo dhow soo dhow waa dhowahay horta murugo murugo ma maqli jirta calal xanuun iyo murugo iyo masiibo waa midda maanta na haysata. aniga hal midaan ku talinayaa maanta bas, waxaan ku talinayaa soomaali laba jid hal jid unbaa noo furan fiiriya. jidka noo furan waddankii soomaaliya la dhihi jira ma iibsanaa mase waa israacnaa waaye, wax kale ma yaallaan fiiri. macnihii marka qabyaalad iyo waxaasi laga baxo iyo annaga isburbursashadeenna ma iyo maxaa marka laga yimaado warka aan kuu sheegaayo macnihii war beenamuu kula yahay maya abadan waa war articulada waa kan articulade waa articulade waaye dowladaha waaweynaa qoray dabcan waa midda aan ku leeyahay kan websiteka igaad waa kan igaad iyadoo raadinaysa igaad blue economy project assistant somalia shaqaale waxay raadinaysaa sustainable blue economy projectga soomaaliya heshiiska ay ku jirto waa kan hadday raadinaysa. okay marka soomaali haddaan nahay waxaano fiiri kenya iyadaa nagu faa'iido xaqiiqda markaan ka hadalno markasta dad waxaan arkaa nahay dadkeenni kiyaada ugu dambeeyey rooble muxuu dhahaa rooble ku sheegi roob ummaddii adhahaya calooshaedna yaa taalla halkaan calooshaadna kaasoo rid calooshaedna taalla waa maxay iyada ku faa'iiday intaasoo daaraan loo dhisay oo waxaan ku yiray un lacag uga qaadata calooshaedna taalla waa maxay xaqiiqda markaan ka hadalno waay walaalkay waa igarab sooma marka laba jidjid aan marno maanta soomaali laba jidjid unbaa u furan ma israacnaa soomaaliyay qabiil iyo qurun iyo reebel ma dhignaa mase dalka waa gadanaa waa dhammaatay wixii gadanaa ha gataani labada kun iyo labaiyo tobankii dalka soomaaliya madaxweyne ka ahaa sarfeega markaasaa la sameeyeywaa la ogyahay waa shariif way heshiiskan khiyaanada ah waxaa la galay labada kun shan iyo tobankii xasan sheekh maa madaxweyne ahaa xasan sheekh marka markuu ma arkaysa macnihii heshiiska galay kadibaan badda macnihii heyg geeyey ku leeyahay waa mar uu saxiixay haddana badduu geeyey heyguu geeyey ka waran haya waa mar uu jaa xeerihii fandhaalka la dhaceen anaguu been noo sheegaa marka
ayaa waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. 18-kii markii 18-ka wadan inta oy shirayeen ku shirayeen Kenya, Soomaaliya u tagtay waaya. Aniga Soomaaliya cidda u tagtay hebel hebel ma ku dhihi karo, laakiin Soomaaliya in ay ka qayb qaadatay waa kan macnihi. Waxaa tegay 18,810 qofood oo adduunyada ka timaaday ayaa shirkan tagtay. 184 dal ayaa ka qayb qaadatay. 300 oo events ayaa macnihi dhacay. 200 oo speakers ayaa macnihi meeshaasi ka hadashay. 200 oo speakers waa kan. 184 dal wuxuuna ka dhacay Kenya. Okay. maxaa jidkeen noo furan marka jidka noo furan maanta? Jidka loo furan male, jidka loo furan maal, maxkamad iyo maxkamad la'aanba. Heshiiskan waxaa gashay dowlad Soomaaliyeed, waa ka baxnay bas dawada, waa intaas. Farmaajo iyo Rooble way ka bixi karaan, xitaa waxaa laga bixi karaa saacadaha ugu dambeeya markaad rabtid ceelkaaga inaad soo saarato shidaalkaaga, xataa waa ka bixi kartaa. Labo, heshiiskan dadka galay oo macnihi waa si anba qaadaynaa yiri dowladda Soomaaliya waay marxalada kala duwan oo soo maray. Macnihi waa ku adkaysanaynaa baddeena iyo berigeena waa ka adagnahay, saanaan ku wadaynaa, ragaan iska dhigaynaa sidii Turkiga oo kale. Turkiga waad ogtahay baddiisa markuu damcay shidaal inuu ka soo saaro, inta weerar ku dhacay shidaal marka macnihi lasoo saaray bulishana dhacay, ama macnihi rag ma noqon karno, ma adkaysan karna ee macnihi heshiiskan dibaan uga baxnay, shidaalna ma taataabanayna Soomaaliya hadda, kheyraad iyo waxba ma taaban ilaa aan cudud yeelanno. Labadaas midaa fur sax maya, taaslay ku fiican tahay taas hadda say ku imaanaysaa. Farmaajo iyo Rooble yaa cadaadi saari kara shacabka? Macnihi soo lama gudboona inay dhahaan heshiiskan bataata ma ka baxa anagoo ujeedna. Maasha shacab ma jira hada, waa ogtahay ma shacab ayaa annaga marka macnihi madaxaana looga istaagay marka automatic shacab male may iyo maxaa tiriba shacab male runta markaan kuu sheego walaalkay, waxaa nahay shacab kooma ku jiro oo waxba garanin ayaa noqonay maanta. Waa midaan kuu leeyahay laba jidjidaa noo furan waddanka aan iibinno inta dhiman, waa dhammaata aan ka baxno Soomaali wax la yidhaahdayba halkaas ku dhammaato. Mayo may ka dhee hal mar guntigaan xiranno intaas le waay xaqiiqda. Fiiriya qodobka Soomaaliya taabanaya waxa weeye creating economic growth that is inclusive and sustainable. Macnihi dhaqaalahaaga kheyraadkaaga adiga malid, yaa kula leh people, culture, communities, societies, the inclusive blue economy. Wacnihi dadka dariska aad tihiin shidaalkaaga ma qodan kartid ilaa iyo iyagu ma arkaysa macnihi ay kula leeyihiin saasaa koos dugan sax. Waxaan rabaa fiiri, waa runta aadan waxaan dareemi karaa fiiri. Annaga Kenya waad ogtahay ilaa maxkamaddii inta ka horeysa dhan inay buunbuunnayso, ilaa maxkamadda kadib ay dhahaysay 1 inch wadi ma dhiibayno. Waxaan kori inta deganaan ku yiri qabiil kasta ay yihiin taasay ku doodayaan fiiriya. Waxaan ku yiri ay Instagram oo meel kasta la fadhiya waa ifaan sooma annaga, laakiin Soomaal rootiya qayrinaynano. Hebel muxuu yiri qabiil, hebel maxay dheheen aan ku jirna fiiri. Xaqiiqda markaan kuu sheego waay may faant marka walaalo meeshaan da wax la yiraa Soomaali ma jirto. Soomaali waa dhimatay beri horey, dhimatay 30 sano ka horeyna god galeen. Runta markaan kuu sheego waay godka si ay uga sabix lahayn waa 2 jid basa waddanka ay iibiyaan ana ka dhaqaaqaan. Aad baad umaadbaadumaasanta waaye. Halkaasaan kusoo koobaynaa sustainable blue economy fahamkiisu aad u dhib badan yahay, laakiin waxaan u malaynayaa haddaan nahay warbaahinta SMC Southern Media Corporation isla markaana macnihi maylan aan nahay xaqiiqada kama dambaysta ah fartaan idinka saarnay. Barnaamijkeenna waxaa weeye dad fara badan oo ma arkaysa aqoon-yahanna ah inay ka hadlaan waa la rabay haddii siyaasiyiinta ay xumaadeen. Macnihi mayna ma taagna, maxaana ma taagna. Waxaa weeye Soomaaliya kheyraadkeedii xaqiiqada ah ayaa khatar galay jiilasha soo socota ilaa iyo 2000 iyo ma arkaysa macnihi 2030 ayaa la dejiyey barnaamijkan. Marka intaasna madaxa lagaaga taagnaanayo wixii ka dambeeyaba mar haddii Kenya ay dhaqaalahesho ay kugu xoogaysato shidaalkaaga. Marka sustainable blue economy ama ka baxa dowlad Soomaaliyeeday ama macnihi diracyaan noqonaynaa baddeena iyo berigeen annagaa u talina
معني سيدنا أنا كوس عنينا وحول بنا نقولي ما دبر كان أودي جناينا لا بد أن يتقطع وأنا دي سلامة إن الجمعة ونعكسن Malkapan mirhandareru mana mana lahamagaga hai sedo melde kukui mud madi hadiri maulud kahse hanjedo malatin nahaim mamad malagi mindi lubudi anno hamr dadiya mal qafang mir han darero mana mana laha magaga hai sudo mel der ko koi mod mod madi hadiri maulud kahse hanjedo mal tin naha in mamad malagi bindi lubudi Mamoda sole li arai mankei gadami mabamoda sole li arai mankei gadami emurga hade hemigi mana darada manaiku manya ful kamulwadi mabamoda sole li arai mankei gadami manamoda sole mankei gadami emurga hade hemigi mana darada manaibu manya ful kamulwadi mehnoodun iyo maasharerkun mugdugun kama goobada maskante la wariigsadaasu madaga umtuysidi mafladaan masaa'idtuhay adalay bahagi muraadi maana muulma illa tuhtu murtung murtung haite menodung e mai sharer ku mugdung khamago goda maskante lowri sirasu madaga humtoi sire mafilda namasaib tu hoy adale bahadim muradi manamul mati latu tu mamoda sole li are mankei gadami manamoda sole li are mankei gadami murga hade hemigi mana darada manayu manya ful kamulwadi mamoda sole li are mankei gadami mabamoda sole li are mankei gadami emurga hade hemigi mana darada manayu manya ful kamulwadi mamoda
soley li aray mankay gadami mabba moda soley li aray mankay gadami murga hade hamigi mana darada manayu manya fulk mulduay manya fulk mulduay.